بسم الله الرحمن الرحيم دغستيال ميل كاستو اد جوجتان عويس وناغسان وا هبن احدى او نوغ براتن ان انو هودا كو كولانو برنامجكيني تدبادلها اي نيغا سو باهينيناي استديوها لانتا افكا سوماليغا ار تي ان اي خارونتي سو اي تاي ودان كاي سويدن اود كا دغيساتان بوغينا انترنت كا ار تي ان نيوز بو اورغ يا قيبتا فيسبوك برامجكنا عاوا waxaad ku maqli doontaan wararkii koobnaa sidoo kale kaalinta heesaha iyo suugaan barnaamijkeena toddobaadkii tagay wararkii dalka Djibouti ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena caawa oo axada oo isniin ay soo galayso markii hore ku soo dhawaada wararkii koobnaa بسم الله الرحمن الرحيم حفلة آدو بلاران او لوغو قبطي ودن کا هولان قدقة تاغيرا دا ESN ودن کاسي هولان دو افر ايا لباطن کسا عيلا صور دافي سوي مدى حفلة اي كودي ريقالينا يان در در قلينتا لنعا هولها لحريرا ازبدل دون کا اي كسو دا قدها دال کا Djibouti حفلة دا سيها ودادهين ايا قدوميها دالاد دا تاغيرا دا ESN ودن کا هولان محمود محمد احمد ايا حبنها كاترسان قدقة تاغيرا دا اي ودن kaasi Holland xaflad daasi oo lagu soo martay qaaday gudiye kala duwan oo qaarada Europe iyadoo wafti balaaran ay ka yimaadeen magaalada Brussels oo hor kacay gudoomiyaha gudiga taageerada mucaaradka ESN ee wadanka Belgium Ismaaciil Buux Roble iyo xubno ka tirsan gudiga taageerada oo mid ka yahay Maxamed Cali Boobe agaasimaha laanta afka Soomaaliga RTN ee xaruntiisu ay tahay wadanka Sweden sidoo kale waxa gudigaasi qayb ka ahaa waftigaasi balaaran wariyay Yasiin Riiraash iyo xubno kale kala duwan oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa mucaaradka ee magaalada Brussels xafladdaasi oo ka soo qayb qaateen dad kala duwan oo ku dhaqan wadanka Holland iyadoo jawiga xafladdaasi ay u dhacday si wanaagsan iyadoo qodobada kala duwan halkaas laga jeediyay oo la tilmaamay in hawshu ay tahay hadda meeshii ugu fiicnayd ay marayso kana warbixiyeen xaaladda ka jirta gudaha dalka Djibouti waa markii uu horeeyay ee xafladdaasi lagu qabtay wadanka Holland gudiga taageerada mucaaradka oo dhawaan la soo yagleelay oo iyagu hadda si rasmi ah u anbaqaadi doona hawlaha la xiriira si loola jaanqaado xaaladaha ka jira gudaha banaanbaxyadii oo ka sii socda caasimadda gudaha dalka Djibouti looga soo horjeeday cadaadiska ka imanaya maamulka talada haya iyadoo isla markaana dhibaatooyin ay u geysanayaan dadka sida nabdoon u banaanbaxaya gudaha dalka Djibouti ee raba isbeddelka isgarab taagay bahweynta dalada mucaaradka ee SN ee dalka Djibouti xarigaasi ciidamada police ee maamulka geela ay kula kaceen taageerayaasha mucaaradka ayaa amid laga dayranayo iyadoo waliba ay jiraan qabasho fara badan oo dhinaca dhalinta ah oo iyaka si sharciga iyo cadaaladda ka baxsan loola dhaqmayo loo horkeenay wax cadaalada oo ku xiran joolalka kala duwan ee caasimada ay ku leeyihiin ciidamada maamulka gele wararka dhinaca caalamkana waxay noo haya wariye Yasiin Riiraash Yasiin adiga la waye madaxweynihii hore ee xukunka laga tuuray ee dalka Masar Maxamed Mursi ayaa la soo taagay maxkamad iyadoo ku taala magaalada Qaahira ee dalka Masar asii uga jawaabo dacwada loo haysto isaga iyo xubno ka tirsan ururka Ikhwaan al-Muslimiin diyaaradaha qumaatiga oo ka eelay qatarka loo yaqaan ayaa Mursi iyadoo keentay maxkamada taasi oo ay ka soo qaaday xabsigii lagu hayay xabsigaasi oo ku yaala magaalada Alexandria ee dalkaasi Masar dacwadaha loo haysto Maxamed Mursi iyo 130 ka nin ee kale waxa kamida ka baxsashadii uu ka baxsaday xafsi ee ku yaala Masar sanadkii 2011 inuu ka dambeeyay rabshado ka dhan ah dad dibad baxyaal iyagu ka dhigay sanadkii 2012 magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi Masar iyo in uu aflagaaday garsoorka dalkaasi Masar Maxamed Mursi oo ahaa madaxweynihii ugu horeeyay ee dalka Masar si xor ah loo soo doorto ayaa waxaa xukunka ka tuuray militariga dalkaasi Masar bishii Julay ee sanadkii hore saraakiisha dalka Masar ayaa iyagu shaaca ka qaaday in niman hubaysan ay toogasho ku dileen sarkaal sare oo booliska ka tirsan oo lagu magacaabo General Maxamed Al Saciid waxaana uu ka tirsanaa jiray wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Masar xafiiska madaxtooyada dalka Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha dalkaasi Viktor Yanukovych oo ku dhacay xanuun neef-mareenka ah dibadbaxayaasha ayaa wali iyagu ka sii sugan qaar ka mid ah dhismayaasha dawladda caasimadda Kiev ee dalkaasi Ukraine
baarlamaanka ukrain ayaa ansixiyey sharci cafis loogu fidinayo dadkii dibadbaxayaasha iyaga loo xidxidhay balse asxaabta mucaaradka ayaa ayuu kasoo horjeeda sharcigan oo dhigaya in dibadbaxayaashu ay jidkooyinkii ka qaadaan bartamaha caasimada kiyev ayna muddo 15 maalmood gudahooga ay kaga baxaan dhismayaashii dowladda ay xoogga ku qabsadeen dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya in madaxweynaha dalka Ukraine Viktor Yanukovych uu xukunka ka dego isla markaana la qabto doorasho cusub. Ra'iisul wasaaraha dalka Ukraine iyo golihiisa wasiirada ayaa iyagu istiqaaladooda dhammaan dhiibay maalintii 3-dii la soo dhaafay. sanad yasiin taasi waxay noogu dhann war wixii caalamka naga soo gaaray imkana kaalintii heesaha iyo suugaanta bal heestii u horeysay farsamayaqaanka maxaa gaw duudaye ku dare dahay iska diidaye daacad sigi ka dor bidaye dona ay dabayn nadar ka dhisi damahu ku dira una soo deg degaye damahu ku dira una soo deg degaye dibu jom si wadur darare wahu dar kulhin dibu jog sidi wadur darare wahu dar kulhin dunya ala lahayn wadigan dalbaye waxan ku danahayn dalbaad degaye daacad sigi ka dor bidaye doonaay dabayri nadar ka dhisi damacu ku dira una soo deg degaye damacu ku dira una soo deg degaye dib ku jog sidi wadur darare wahu dar kulhin dibu jog sidi wadur darare wahu dar kulhin wixi ka digaya dimnaha gamaro nafta deeqa hadda inkeenu qore gudsiga adiga ku darmoodo doonaaya dabayri nadar ka dhisi damahu ku dira una soo deg degaye damahu ku dira una soo deg degaye dib u jog sidi wadur darare wahu dar kulhin dibu jog sidi wadur darare wahu dar kulhin
waxay dhageystayaal intaasi waxay noogu dhana kaalintii heesaha iyo suugaanta wali waxaad naga dhageysanaysaan bogana internetka rtnnews.org oo aad hawada aanu ku kulanahay kasto ahada
waxa hadda hayno saaran makiinada ama farsamayaqaanku ee caamin ayaa in diyaar uu yahay barnaamijkii todobaadkii tagay ee wararkii ugu dambeeyay ee dalka Djibouti. كلنتي وعن أول أكسن لقي سيال ملكش تو أتوكتان ومركله يحبنتي أفراد البرنامج كني تضباط كي تجاي وركي وجودن بيا دلك أجبوتي وركا وجودن بيا دلك أجبوتي قدر بدي سوحة كاميرا دبت بحياة دي أوكسي صعدة عاصمة جودها دلك أجبوتي xaligii oo wali lagu guda jiro lagu kacay dhalinta ka hawlgalaysa gudaha caasimada Djibouti ee isbeddel doonka xaflad aad u ballaaran oo lagu soo agaasimay caasimada dalka Holland ee wadanka Holland gudiga taageerada mucaaradka ee wadankaasi dhalinyaro booqatay culimada oo diinka sharafta lahaa ee sida gardarada ugu xirnaa joolka dhexe ee gabood gobolka Cali Sabiixe koonfurta dalka Djibouti ayaa lagu soo waramayaa in gudoomiyaha gobolkaasi maxamed waabari casow uu isku hortaagay xil dhibaano ka tirsan mucaaradka oo rabay in xafiiska maamulka gobolka arrimaha ay ka fushadaan isku amri ciidamada booliska inaysan aqta soo dhigin intaasi waa qodobadii ugu door karoona barnaamijkani todobaadkii tagay iyo wararkii ugu dambeeyay dalka Djibouti haynagu celiyo istiidiyaha magaalada Brussels wareeyasiin oo ku sugan Yasin maxay noo haysa wararkii ugu dambeeyay ee todobaadkii tagay iyo caasimada Djibouti adiga le way mas'uuliyiinta dalada isbahaysiga mucaaradka ee dalka jamhuuriyadda Djibouti ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay oo socdaalaha kala duwan oo wargelin iyo barnaamijin isugu jira iyagu ku maray xaafadaha kala duwan ee caasimada dalka jamhuuriyadda Djibouti mas'uuliyiintaasi oo iyagu sidii caadiga ah bas kala qaybshay ayaa waxa socdaalo kala duwan ay ku tageen xaafada Sheikh Usman iyo xaafada Cité Progrès loo yaqaan maalmihii aynu soo dhaafnay markii mas'uuliyiinta kala duwan goobahaasi ay gaareen waxa si diiran ugu soo dhaweeyay shacabiga iyagu deganaa xaafadahaasi oo iyagu caleemo qoyan u lulay mas'uuliyiinta kala duwan ee dalada isbahaysiga mucaaradka ee US ee dalka Jamhuuriyadda Djibouti socdaaladani baraarujinta iyo wargelinta isugu jira waa mid atan iyo 22 bishii February ee sanadkii kal hore aan soo dhaafnay ka dhaxdhashay mucaaradka dalka jamhuuriyadda Djibouti iyo shacabiga dalka jamhuuriyadda Djibouti waana mid shacabiga dadweynaha reer Djibouti ay wax ku waramayaan halka ay socdaan hawlaha mucaaradka dalka jamhuuriyadda Djibouti iyo halka ay socoto maamulka xukuumadda garmaqaatada galbeentoodu waxana baryahan dambe arabka ay ku dhafteen mas'uuliyiinta dalada isbahaysiga mucaaradka USN in sanqasho ay way imaanayso dhinaca maamulka garmaqaatada gelo oo ku saabsan in ay rabaan wada hadal ki in dib loo soo ambaqaado balse mas'uuliyiinta dalada isbahaysiga mucaaradka ee dalka jamhuuriyadda Djibouti waxa ayagu arabka ay ku dhafteen isla markaana ay xaqiijiyeen in diyaar ay yihiin in miiska wada hadalka dib ay ugu noqdaan balse laka la hubiyo in wada hadalkaasi uu yahay wada hadal dhaba iyo tii uu rabay maamulka garmaqaatada geleen waqtiga uu soo dheereysto dhanka maamulka garmaqaatada geleen iyaga waxa wali ay sii wadaan xariga gardarada ay kula kacayaan taageerayaasha dalada isbahaysiga mucaaradka ee USN ayadoo maalmihii aynu soo dhaafnay sidaad ku maqashan warbixinadii kala duwaneed si sharci darro ah xarig ay ugu haysteen qareenka qura ee difaaca mucaaradka iyo shacabiga dadweynaha reer Djibouti waa Maître Zakaria Abdullah iyo waliba xil dhibaano kala duwan ayadoo ay sii socoto waliba xarigaasi gardarada oo si gaar ah loo bartilmaameedsanayo dhalinta dhaqdhaqaaqa mucaaradka dalka Jamhuuriyadda Djibouti ee loo yaqaan MGO balse waxa guud ahaan shacabiga dadweynaha reer Djibouti iyo mucaaradka mas'uuliyiinta dalka Jamhuuriyadda Djibouti ba ay sheegeen in hanjabaadaha iyo xarigaasiba aynan la ciifi doonin dadaalka ay ku jiraan ee ku saleysan dimuqraadiyadda dalka Jamhuuriyadda Djibouti amid ka mid ah dhalinyaradii iyagu booqday isla markaana uu suurta gashay in uu la kulmo jamciyaha aynu soo dhaafnay culimada oo diinka dalka Jamhuuriyadda Djibouti ee sida sharciga iyo cadaaladda ka fog ugu xidhan jeelka dhexe ee gabood ee kala ah Sheikh Cabdiraxmaan Suleyman Al-Bashir Sheikh Cabdiraxmaan Barxad Goot iyo Sheikh Giira Maydal Gele ayaa wiilkaasi dhalinyarada ah
waxa uu noo soo qoray qoraal uu ku faahfaahinayo kulankii isaga iyo culimada diinka dalka jamhuuriyadda Jabuuti dhexmaray waxa uu wiilkaasi dhalinyarada waxa ay suurta gashay ee bamahadi in aan la kulmo culimada diinkeega dalka jamhuuriyadda Jabuuti oo ila in muddo ka badan 10 bilood iyagu ku xiran jeelka dhexe ee gabad waxa wari markii aan gaaray goobtaas isla markaana aan la kulmay waxaan akhristay ayaa wari wajiyadooda oo nuurku aad uga baxayso isla markaana iyagu aad u faraxsan oo isla markaasi si wanaagsan u sheekaysan isla markaana u faraxsan waxa wari wiilkaasi dhalinyarada markii aan u dhawaaday culimada diinka dalka jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay sheegeen in moralkoodu amba niyadoodu boqolkiiba boqol ay tahay isla markaana ay la socdaan xaaladda ba'an ee siyaasadda ee dalka jamhuuriyadda Jabuuti mar aan weydiiyey ayaa wari culimada diinka dalka jamhuuriyadda Jabuuti saxadooda iyo caafimaadkooda waxa uu sheegay in caafimaadkoodu u yahay boqolkiiba boqol isla markaana eebo ay ugu mahadnaqayaan mar aan weydiiyey ayaa wariilkaasi dhalinyarada sidee u arkaan xaaliga dar sharci darada ee uu kula kacay maamul galmaqaatada geele ayaa waxay ku jawaabeen cid kasta oo xaq u dirira waxa uu mutaystaa in cadaalad darar lagu xiro balse xaq ayaa guuleysan doona wakiil rasuulku calayhi salaatu وسلام رجاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا balse amurta aad ka ugu yaabka badan ee aan la kulmay halkaasii waxa ay ahayd ayaa wari shacabiga dadweynaha reer Jabuuti oo saf aad u dhar ugu jiray sidii ay u salaami lahaayeen culimada diinka dalka jamhuuriyadda Jabuuti Sheikh Abdirahmaan Bashir Sheikh Abdirahmaan Barxadgood iyo Sheikh Diirran Maydal Geleen waxa iyagu ay sheegeen aad ay u faraxsan yihiin kulanka ay la qaateen wiilkaasi aad ka u dhalay ee shacabiga dadweynaha reer Jabuuti waxana ay soo fareen ayaa wari wiilkaasi dhalinyarada in hambalyo gaar aan gaarsiiyo radio RTN inkastoo aanu dhageysan ayaa idhaahayn balse shacabiga ay nooga waraman amuraha ay ku qaada dhigan raadiyahaasi anaga laftigeena hadii aan nahay warbaahinta shaqaalaha iyo wari farsamayaqaaniinta raadiyaha madax baxnaan ee RTN waxaanu taageero hagar la'aan aanu la garab joogna culimada oo diinka dalka jamhuuriyadda Jabuuti ee sida sharci darada ugu xidhan jeelka dhexe ee gabad dhanka kale wiilkaasi yar waxa uu isagu sheegay in fariin gaar ah uu soo dhiibay shacabiga dadweynaha reer Jabuuti oo ah midnimo halgan nabad iyo waliba xornimo waxana ay sheegeen in iyagu halkan ay ugu jiraan qadiyad qura oo qadiyadi dadweynaha reer Jabuuti sidii ay u heli lahaayeen cadaalad xornimo iyo waliba horumar taama oo laga dhaqan gasho dalka jamhuuriyadda Jabuuti wiilkaasi waxa wari abar kadib waxa yimiday ciidamada iyagu ilaalinayay culimada diinka dalka jamhuuriyadda Jabuuti oo isla markaana amar igu siiyay in aanu ka soo dhaqaaqo balse waxa indhahayga ay soo jiiteen oo ay dareemeen in culimada diinka dalka jamhuuriyadda Jabuuti ay aad u fiican yihiin isla markaana niyadooda ama moralkoodu yahay boqolkiiba boqol wararka kale ee ka imanaya gudaha dalka jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay sheegayaan baryahan dambe in qaar ka tirsan mas'uuliyiinta ciidamada booliska iyo ciidanka joondaaranka ee dalka jamhuuriyadda Jabuuti ay noqdeen burcad isla markaana ay baadhaan mu'aaradka dalka jamhuuriyadda Jabuuti mid kamida dhalinyarada ku sugan dalka jamhuuriyadda Jabuuti oo magaciisa ka gaabsaday ayaa qoraal soo gaarsiiyay raadiyaha madaxa banaan ee RTN waxaana uu ku sharaxay in baryahan dambe maamul galmaqaatada geele siiba ataliyaasha kala duwan ciidamada joondaaranka iyo booliisku ay noqdeen burcad isla markaana ay baadhaan marka ay qabtaan dhalinyarada mudaharaadaysa ay ka qaataan telefoonada iyo wixii lacaga ee jeebabkooga ku jira wiilkaasi dhalinyaradu waxa uu noo soo diray liis fayl aad u fara badan balse waxa aanu ka taataaban doonaa qaar ka mid ah dadka iyagu qalabkii laga reebtay iyo saraakiisha iyagu ka reebtayba waxa wari wiilkaasi dhalinta yar waxa haatan gacanta ugu jira Colonel Abdullahi Abdi Farax oo ah gaasimaha ciidamada booliska telefoon nooca loo yaqaan iPhone SCAD oo uu leeyahay meerane Abdalla Okiye oo ka tirsan howlwadeedada codka Jabuuti sidoo kale waxa gacanta ugu jira ciidanka joondaaranka brigaadka Xumburi iPad Galaxy Samsung oo uu leeyahay Cali Maxamed Daato oo isagoo ah gudoomiyaha deegaanka Balbala sidoo kale telefoonka Nokia Cetra loo yaqaan oo uu leeyahay Abdul Aziz Abdullahi Gulal waxa gacanta ugu jira Captain Boqore oo isagoo ah madaxa ciidamada
xaafada balbala gaar ahaana arrondissementka afraad oo isagoo ka tirsan ciidamada booliska ee haatan iyaga u daba dhiflaya kaliya taliye Ismaaciil Cumar Gale. Waxa kale oo telefoon portable oo nuucisu yahay LG oo ay leedahay gabadha aadka ugu da'yar ee leedahay Juweeriya Qadar Cilmi gacanta ay ku jiraan ciidamada sirdoonka ASRD ee ciidanka joontaaranka. Sidoo kale telefoon portable oo nooca Samsung iyo waliba xilqada dahab waxa gacanta iyagu ku dhigay ciidanka booliska ee xaafada Hodan uu ka amarleeyo Cilmi Daahir Miguel wa Cilmi Shees waxana uu ka qaaday gabadha loo yaqaan Aasha Xuseen Umar. Kulli tirqaabi karimayno amba halkan ka faahfaahin karimayno in aan si wadno feelkaasi aad u ballaaran oo aan mahadnaqayna wiilkaasi dhalinyarada feelkaasi na soo gaarsiiyay balse halkaasi waxa ka muuqata in dalka jamhuuriyadda Jabuuti saraakiisha ciidanka joodaaranka iyo booliska oo looga bartay in amaanka ay xasiliyaan iyagu ay noqdeen burcad badeed iyagu baadhanaya mucaaradka dalka jamhuuriyadda Jabuuti. Talow Cabdillaahi Cabdi, Korneel Zakariya, Cilmi Daahir Miguel iyo mas-uuliyiinta kalaba waxaanu leenahay haddii ayna hayso baahi telefoon iyo lacag miyaad weydiisataan mucaaradka dalka jamhuuriyadda Jabuuti waa inay caawi lahaayeen ambaba qurba jooga reer Jabuuti waxay idii soo diri lahaayeen telefoonadii ugu dambeeyay iyo waliba laptopyadii ugu dambeeyay haatan socda intii aad baadhanaysan dhalinyara iyagu waxba aanu haysan. Haddii se baahidaasi ayna hayn waa maxay sababta keentay in telefoonada aanu soo sheegnay iyo waliba kombiyuutarada gacanta ad urursataan si sharciga iyo cadaaladaba ka fog? Maahin intaas oo qura ayaa wiilkaasi dhalinyarada waxa dhacda in ayna weydiiyaan lacago in haystaan iyo in kale. Inkastoo la garanayo in mas-uuliyiintaasi mishaara aad u wanaagsan ay qaataan, haddana walwal iyo walaac ayaa ay ku seexdaan ayaa wiilkaasi dhalinyarada. Waana hubaal in walwac iyo walaac ay ku seexanayaan haddii tallaabooyinkaasi ay ku sii guuda jiraan, leanno kaliya taliye Ismaaciil Cumar Gale qarsooni kama qaba mas-uuliyiintaasi mar umudaaqada uu ka saari doonaa. Sida laga warqabana mas-uuliyiintii hore ee lasoo shaqayn jirtay ciidamada booliska Allahu naxariistay Yaasin Yaabe Galab qaarkood maanta waaba la dirbaahaa, qaarkoodna dhugta cagta ayaa lagu hayaa. Talow kuwa maanta iyagu boodboodaya ee soo jeefso lagu karila Britole waxa ay noqon doonaan kuwa cagta lagu dulhayo oo shacbigu ay ka jartaan wixii dhibaatooyin ay u geeyeen. Korse shacabiga waxa laga mari doonaa maxkamad madaxa bannaan. Waa mas-uuliyiinta ciidanka bilayska Korneel Cabdillaahi Cabdi, Cilmi Daahir Miguel Cilmi Shees weli waa sansanqanaya iyo weliba kabitaan Boqore oo wararkana soo gaaraya isagu ag jugleeyo dhalinta MGO-da. Talow Boqore halkuu ciidanka ka soo galay barnaamij ayaanu ka diyaari doonaa haddu ebraali ka noqdo. Wadaba isku gee mas-uuliyiintaasi ciidanka joondaaranka iyo ciidanka bilayska haddii tallaabooyinkaasi kala duwan ay ka noqon waayaan waxa meesha ima doontaa in dariskooga in dhanq la isaga dhigo isla markaana gacanka aan la iskula tegi doono haddii amurahaasi ay ka joogso waayaan oo sharciga iyo dastuurka ay dhowri waayaan. Korna waxaa eeba laga sugayaa in uu Ilaahay maxkamad ka mariyo dalka jamhuuriyadda Jabuuti isla markaana gabi ahaantoodba loo taxaabo xafiiska dhexe ee gabood oo iyadu ah goobtii Ali Sharaton. Dibadbaxyadii oo ka sii socda caasimadda gudaha dalka Jabuuti oo maalin kastiba shacabka reer Jabuuti ay isbaldil doonka isgarab taagay bahweynta dalada mucaaradka ee sanad dalka Jabuuti ay ka sii wadaan xaafadaha kala duwan ee caasimadda, dibadbaxyadaasi oo iyaga salka ku haya si loo heli lahaa isbeddel la xiriira afduubashadii ka dhacday ama qafaalashadii ay sameeyeen maamulka taliska gale codadkii dadweynaha oo dadku ay ka dhiidhiyeen ayaa hadda si cagacagaynaya sanad oo ay si laba jabaarmaysa halganka ugu jiraan inay helaan isbeddel shacabka reer Jabuuti. Dibadbaxyadaasi oo maalin kasti oo Jimca ay isku soo baxaan wadooyinka caasimada dalka Jabuuti halkii ay soo gutaan waajibaadka salaadka iyagoo muujinaya dareenka looga soo horjeedo maamulka Geele oo iska dhagamaray shacabka reer Jabuuti oo raba cadaadis ciidannimo inuu ku maamulo dalka Jabuuti. Amurtaasi oo si aadan meel waliba looga cambaareynayo ayaa dalada mucaaradka bahweynta ee sanad dalka Jabuuti iyagu ay ku tilmaameen inay tahay falka baxsan bini'aadantinimada sida loola dhaqmayo shacabka reer Jabuuti ee dadka reer Jabuuti kama hada qaadin wali dimuqraadiyad dalka reer Jabuuti, balse dadka reer Jabuuti waxa is weydiinayaan dimuqraadiyadda loo yaqaan taale ee dalka Jabuuti aan soo gaarin. Haddii aanu jaleecno wadanada dariska oo dhawaan Puntland ay qayb ka tahay in si dimuqraadiyadda xilka madaxtinimo loola kala wareego Somaliland oon ogeyn in si geesinimo la ula kala weeyeen
سيلانيو يا داهر رياله أمورتاسي تشابوتي كمدعين بس مامول كجلا وحا وكقايب قلا حفلة دها على مسار كأم بحل وريتشنتا هبا يراتي كمقا تشلو داد كسيدة ديمقراطية دلا اسكو وريتشنا يحل كا غورتي تشابوتي كدعي دون تشعب كرية تشابوتي يا اسوي دينا يا ديمقراطية دلو يعدا يا تالا محا وقبا إنا صوت اللو دو أمورتاسي او داد كرية تشابوتي وحان قل تاقيان ايا بچيم اولي بكانتا ان اي دادكو اسكو صوبحان بنانك دالكا عاصمة ده تشابوتي إياكو ديدان مامولك معانقاقا إيقار مقادة تدا إيكاليقي تاليا قيلي إيكا تاليا دالكا أو أود إيدان أو استعمالي بلشاد الرايدك إيه راي تشابوتي حارون قبلاتك على سبيح إيه كونفورتا دالكا تشابوتي واحا أوكو صورهما يا وريهنا حارون قبلاتك على سبيح إن حل إبان كاترسان دقاقا بهوين تدالتا معارض كي يسان دالكا تشابوتي أولاد أرابي إن أو تغو حفيسك مامولك قبلك على سبيح إسغو دانقار إنو كفوشاد الرابا أياه قدوم يها قبلك محمد وبرع سوى أمر أو كسيي إنو سان عكا سور ديجين أو إذا مدي بوليس كان أي كعير سادين إنو هالكاسي سو جوك سادو أمور تاسي أو ديغانك حوغ لايسكو واي دينا يو أو أي داتك ديغانكو أي ليهين مياحل ديبانادو حق ولهين إن دانوهوغا غاركا أي كرنا مايسان كران مامولكا بلسه محمد وابري وحا وحدا اسكو مرخاتي فوريا إنو أشقا يكاليغي تليا جيلي بلسه بلشادة راع علي سبيح يا مامولكي لو إقمادي ودينا عايس كرديغي دومياها قوبالكا محمد وابري عصوبو حبايا راتا اسكو آن كردور سونين تحقلينتا إيو قوانينتا عالميغا هيا ويا لا عالمكا إنو تحقليو أو سيبلا آدان تنماكا بحسان أولا لقمية دادك ديغا آنكا عسا جوغا si kastaba ahaatee xildhibaanadu arintaas si dhig u dhigin waxay muujinayaan inay si wadi doonaan halgankooga salka ku haya isbeddelka dimuqraadiyadda wadanka Holland ee arriga Holland waxaa ka dhacay xaflad aad u ballaaran ay soo agaasimeen gudiga taageerada mucaaradka SNA dalka Djibouti ee ka hawlgala dalka Holland iyadoo xafladdaasi ay ahayd mid aad looga soo shaqeeyay oo salka ku haysa diyaarinteed iyo qabanqaabadeeda markii lagu dhawaaqay maamulka gudigaasi in ay ka hawlgalaan arriga Holland xafladdaasi oo lagu soo martay qaaday dad aad u fara badan oo ka soo jeeda dalka Holland iyadoo uu daadihinayo gudoomiyaha gudiga taageerada mucaaradka ee wadanka Holland ee ESN Mahmoud Mohamed Ahmed oo waliba halkaasii hadalka jeediyay tilmaamay halganku inuu yahay mid loo baahan yahay ulsan indhaha la iska qabaneen iyadoo xafladdaasi lagu soo martay qaaday gudiyada taageerada mucaaradka qaarada Yurub ka jira iyadoo wafdi ballaaran ay ka imaadeen caasimada Brussels ee wadanka Belgika oo horka ayaa gudoomiyaha dalada mucaaradka SN Ismaaciil Buuxroble iyadoo waliba uu wehelinayo xubnaha ka tirsan dhaqdhaqaaqa mucaaradka gudiga taageerada magaalada Brussels Maxamed Cali Boobe wariye Yasiin Riiraash iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan gudiga dhaqdhaqaaqa taageerada mucaaradka magaalada Brussels saaru masharafaad ballaaran oo halkaas ka dhacay ayaa si aad la isku qanqaaday waxana qalinka ay ku wada duwan wada shaqeyn horle inuu ka dhaxeeyo labada gudi ee taageerada mucaaradka ee ka jira magaalada Brussels ee dalka Holland waa markii uu horeysay oo abaabul noocan oo kala ka dhaca dalka Holland iyadoo ay isxilqaameen dhalinyarada kala duwan ee dalkaasi ka jirta iyagoo arkay cadaalad darida dalka ka jirta iyo cadaadiska lagu la kacay dhalinta dalka Djibouti iyo masuuliyiinta mucaaradka xafladdaasi oo ah waan fara badan ay ka soo qayb galeen iyagoo aad u mashxaraday soo dhaweeyay arintan geesinimada leh oo hore aan uga jirin arriga Holland ayaa noqotay mid lagu tilmaamo mid hadda qorxay u soo baxday in dadka reer Djibouti ee dalka Holland ku noolna iyo ku ay isgarab taagaan fikirkan ay kala midoobaan walaalahooga qaarada Yurub si ay isku garab taagi lahaayeen xarakada ka jirta gudaha dalka Djibouti ee lagu la kacayo umada reer Djibouti ee uu geysanayo kaliigi taliya Ismaaciil Cumar iyo maamulkiisa daba dhalifka ah dhagaystayaal intaasi waxay nagu dhan todobaadkii tagay iyo wararkii ugu dambeeyay ee dalka Djibouti intan dan dib ugu kulmi lahayn waqtiga dambe xadda dambe waxaan dhammaantiinba meel kasta aad joogtaan inaan naga tagaynaa aniga wariye Yasiin Riiraash saaxiibkay oo ku sugan studio laanta afka Soomaaliga magaalada Brussels isma qal dambe oo xiiso leh tan iyo tan dib ugu kulmi doona barnaamijkeenan ahameen waliba oo xada aan igu soo baahino hawada aad ka dhigaysataan bogeena internetka rtnnews.org iyo qaybta Facebook-ga meel kasta aad joogtaan mar kale waxaan ilaahay aanu Khadir Cabdi Suga oo ku sugan studio laanta afka Soomaaliga wadankan Sweden nabadeenyo.
حتي إيل كبايا إيل صاري إيلك علبي حري حق بايا إيدين دير صدي أبوي فوق بعد كم برصتي أبوي إيل كبايا إيل صاري إلك علبي حري حق بايا إيدين دير صدي شعب لحظة حالا طول بوشبية إنك تحسلي جري حالا بيا نبوغا أكا شعب لحظة حالا طول بوشبية إنك تحسلي جري شعبك في ظهر الشيء لتحس بيقى USN حسلوني محاكو حري اللي باشو داي عبو يحكو ووريكو تلقيبو مني تلقيبو ويحروي نابطو ثمان ميسو شعبك في ظهر الشيء لبيت حسبيك USN حسلوني محاكو حري اللي بالكو غاية عبو يحكو ووريكو تلقيبو جبوتي ويحوية أبوي إيل كبايا إيل صاري إيلك علقي حري حق بايا إيدين دير صدي أبوي فوق بعد كمرور صدي أبوي إيل كبايا إيل صاري أكا شعب لحظة حارا طلبو شغريا إذكا تحسيني تري بيا نبوغا أكا شعب لحظة حارا طلبو شغريا إذكا تحسيني تري حلال بيا نبوغا حسبيك USN حسلوني محاكو حري اللي بالكو غاية عبو يحكو ووريبكو تلقيبو جبوتي ويحروية نابطو ثمان ميشتو شعبك حفظو هيركشي لبيت حسبيك USN حسلوني محاكو حري اللي بالكو غاية عبو يحجو ووريكو تطيبو جبوتي ويحروية